madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xariga ka jaray dhismo laba dabaq ah oo loo bineeyay xarunta bangiga dhexe ee gobolka Saraar taasoo laga maalgeliyay miisaaniyadda qaranka waxaana madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uu kormeeray qaybaha kala duwan ee bangigan la dhisay uu ka kooban yahay iyadoo looga warbixiyay hawsha uu qaban doono iyo waxyaabaha uu ku soo kordhin doono adeegga dhaqaale ee gobolka Saraar waxaana madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ka qayb galay munaasabad lagu daahfurayay dhismaha xarunta bangiga dhexe ee gobolka Saraar madaxaas oo goobjoog ka ahaayeen xubno ka mid ah golaha wasiirada siyaasiyiin taliyaal aqoonyahan waayeel waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Saraar maayirka degmada Caynabo barasaabka gobolka Saraar xildhibaano iyo xubno ku hadlay madax dhaqameedka gobolka ayaa ka warramay mashaariicda dhanka horumarka ee xukuumadda gobolka ka qabatay waxaan leeyahay madaxweyne ku soo dhawow degmada Caynabo ku soo dhawow gobolka Saraar ku soo dhawow dadkii awalla ku doortay iminkana ku diyaara madaxweyne ku soo dhawow waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay oo aanu kaaga mahadcelinaynaa inaad gobolka nagu soo booqatay anigoo ku hadlaya magaca gobolka Saraar madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wafdiga ballaadhan ee uu hoggaaminayo waxaan kaloo halkan iyagana uga mahadcelinayaa sidii mugga iyo miisaanka lahayd ee gobolka Saraar dhammaantood ay ugu soo dhoweeyeen waxaan kaloo iyagana halkan mahad gaara uga celinayaa xafladdan qiimaha badan leh ee runtii baankan labada dabaqa ee runtii loogu talagalay in laga yagleelay gobolka Saraar degmadiisa Caynabo gobolkan waa gobolkii xoolaha iyo shidaalka gobolkii xoolaha iyo shidaalka wey magaalada madaxweyne waxaanu kaaga mahadnaqaynaa wax kastoo aad gobolkan ka qabatay ama aad dalka ka qabatay oo kullu mahadnaqayn marka hore waa ku soo dhoweynaynaa waxaanu ku leenahay ku soo dhowow gobolka Saraar ku soo dhowow gobolka caadifadiisa aad aragto sida uu heeganka kugu yahay qaran adiga ku jecel madaxweynenimadaada qarannimada Soomaaliland jecel dowladdiisa jecel ku soo dhowow wixii hore aad loo qabatay ee faraha badnaa ee gobolkan aad ka qabatay way badnaayeen waanu kugu mahadnaqaynaa ilaahay baa mahadnaq leh waxyaalaha aanu tabayno horta marka hore aad aragtay ilaahay baynu ka baryaynaa ilaahayna ka jabiyo mudane madaxweyne gobolka Saraar waa lagaa jecel yahay waa lagaa ogol yahay waa lagaa doortay waa lagugu soo dhoweynayaa ismana bedelo waa kulmiye ee ku bishaarayso sow sidaa maaha waa reer Caynabo markhaatiga fura haddii doorasho la galo iyo haddii xisbiya la furo iyo haddii ururo la furo innagu kulmiyaynu nahay ballanteena sow sidaa maaha madaxweyne ku soo dhawaada madaxweyne gobolkaagii gobolka bartamaha Soomaaliland ee Caynaba ama Saraar dadkeedii mudane madaxweyne waad arkaa siduu heegan kugu yahay aad xukuumadda aad hoggaaminayso iyo xisbigaba guddoomiyaha bangiga dhexe ee jamhuuriyadda Soomaaliland Cali Cabdillaahi Daahir ayaa si faahfaahsan uga warramay guulaha uu ku tallaabsaday bangiga dhexe ee jamhuuriyadda Soomaaliland shantii sane ee u dambeysay mudane madaxweyne waxaynu joognaa xaruntii baanka dhexe ee cusbayd ee gobolka Saraar gaar ahaan magaalada Caynabo iyadoo ay ku dhisantay siyaasadda aad nagu hoggaaminayso ee ah horumarka dhaqaalaha horumarka iyo ballaarinta hay-adaha dowladda baanka dhexe jamhuuriyadda Soomaaliland horumarku sameeyay 25-kii sano ma samayn waxyaabaha aynu ka xusi karno 5-taas sano ee aad xilka haysay mudane madaxweyne horumarka uu baanka dhexe sameeyey waxaa ka mid ah oo halbowle u ah oo siyaasadda baanka dhexe ka mid ah xasilinta shilinka jamhuuriyadda Soomaaliland waxyaabaha baanka dhexe 5-taas sano madaxweyne uu hirgeliyey
ayaan hore dalkeena uga hirgelin waxa kamid ah in hay'adihii maaliyadeed uu sameeyay nidaamyo lagu la shaqeeyo hirgelinta xeerarka laf dhabarka u ah dhaqaalaha jamhuuriyadda Soomaaliland gaar ahaan hay'adaha maaliyadda xeerka meeraanka lacagta oo 2019kii la hirgeliyay xeerka xawaaladaha oo 2019kiisna la hirgeliyay waxaa iyaguna jira xeerar badan oo lagu maamulayo hay'adaha maaliyadda oo baanka dhexe uu curiyay ka mid ah baanka dhexe inuu qayb ka qaato horumarka qaranka lacag gaaraysa 24 milyan ayuu shanta sano baanka dhexe ku maalgeliyay hay'adaha dawladda wasiirada wasaaradaha cadaaladda iyo dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland Saleeban warsame guuleed iyo maxamed xaaji aadan ayaa madasha hadal ka jeediyay mudane madaxweyne waxa sharaf inoo ah in maanta gobolkii Saraar oo isku duuban hadday maamul tahay hadday madax dhaqameed tahay hadday macallimiin tahay hadday muxuu ahaa haween tahay inay maanta halkan inoo taagan yihiin soo dhoweyntaada adiga iyo waftiga kula socda aad iyo aad iyo aad bay sharaf inoogu tahay inaad maanta adigoo xoogaalba u ahaa haddana inaad arag adinka ku soo daaliso oo dhex marto oo xaaladooda ogaato aad iyo aad baan madaxweyne kaaga mahadcelinaynaa markhaatiga musalliga ku xoojiyaan waxa dhimanna ay halkan ka sheegaan hadba wixii duruufo ay noqoto sida loo kala horaysiiyo taana madaxweyne aad bay ugu mahadsan yihiin intaa kadib mudane madaxweyne wax runtii wax ilaahay lagu mahadiyo ah oo lagu farxo ah inuu ilaahay adiga iyo annagaba na soo gaadhsiiyey wixii aynu ku ballan qaadnay ee bulshadeena ku hogaaminaynay horseedka ugu ahayn hirgelinteedii iyo hawsheedii inuu ilaahay kugu guuleeyey oo aynu goobjoog ka ahaano oo shacabku wixii uu guud ahaanba qaranku gobol waliba gaar u codsaday inay wax badani ay suurtagaleen madaxweynaha hadda mar labaadna waynu dooranaynaa hadday doonayno inay mashaariicdaasi sidaa u soo qulqulsho dee haddii ilaahay ka dhigo siyaasaddu saasay ku soconaysaa safarkaagii quruxda badnaa wuxuu tilmaamayaa yuhuunta iyo quluubta shacabweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland inuu mid yahay oo isku tiirsan yahay xukuumaddiisa iyo siyaasaddiisana raacsan yahay cadowgiisana mid u yahay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane muuse biixi cabdi ayaa soomaaliland shacabkeeda alle u weydiiyey inuu u shubo raxmaadkiisa abaartana uu ka soo jabiyo ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu dembigeena dhaafo wixii muslimiinteena ilaahay u naxariisto innagana nooga daba naxariisto ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu abaarta naga jabiyo ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu madal khayr qaba ina siiyo oo aynu kaga reysaano duufta iyo xaaladda adag ee awaaraha waxqabadka aad uga mahadnaqay waa laa shukri calalwaajib qofka hawshii loo diray ee ummaddu u hikmatay haddii ilaahay ku gargaaru ka soo baxo waa alxamdulilaah haddii annaan ka soo baxno wax dhiban yihiinna waxbaa karamayna waanu dadaalaynaa wax danina dhaafisa mooyaane dadaalkii baanu wadaynaa haddii ilaahay dhaahdo caynaba iyo qarankaba wixii aana farteena durufaha jira iminkaga taagane abaaraha iyo waxtarkee gurmadkooda waxba la harimayno socodkayga waxaanu u nimid inaanu gobol walba iyo degmo walba xaaladeeda ogaano markaa inaanu dhahayo ku soo arino waxa jira goob walba si aanu ogaano xaaladda soo socota ayuu socodkaygu daaray inaanu degmo walba tagno sida dalkeenna caado waana laba bilood kadib waxaynu garaynaa jiilaal ilaahay waxaanu ka rajaynaa laba dayro dayrtii khayrka qabtay inuu ilaahay naga siiyo gobollada bariga galbeedka karanti way u da-day ilaahay waxaanu ka rajaynaa tana karo ay dayrtu soo gaadho ilaa bisha diisembar aakhirkeeda waxaanu saa u nimid jiilaal baa dambeeya karinshi baa dambaysa inaanu sii aragno xaaladdu halka ay tahay oo runa si aanu qaranka ugu qorshayno bilaha soo socda jiilaal iyo xaaladdan iminka hadday isbedeli weydo waxyaalaha loo baahan yahay iyo halka qaranka loo hogaamin doono iyo sida gurmada loo dooran doono ayaanu gobollada u maraynaa ridwaan caydiid ismaaciil akiid warbaahinta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland
مقالة عينبو إيه قبل كسرار.